dhawaada warkiga galabnimo ee caalamiga media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar mobile-ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay ciidamada danab oo weerar xoogan ku qaaday kooxa al-shabaab iyo saraakiil meel ku shiray isla markaasina dukum daakum ka dhigay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya guushii ay ka gaareen ciidamada danab iyo qalabka sida weerarkii ay ku qaadeen ururka al-shabaab warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ay ka fuliyeen duleedka degmada bu'aale ee gobolka jubbada dhexe halkaasi oo ay ku sugnaayeen ururka al-shabaab isla markaasina rag ajaaniba halkaasi ay ku sugnaayeen weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka carabow oo 50 kilometer u jirta magaaladaasi gaar ahaan goob uu shir uga socday saraakiil ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina rag ajaaniba ay kuwada sugnaayeen halkaasina ay ahaayeen rag saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik maalin oo ah taliyaha guudada 16-aad ee commandoska xoogga dalka soomaaliya ee danab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkaasi ay khasaare xooggan u gaarsiiyeen al-shabaab isla markaasina ay gebi ahaanba cagta mariyeen goobtii uu shirka ugu socday sida uu hadalka u dhigay maadaama uu wareysi siiyey idaacadda qalabka sida sidoo kale wuxuu shaaciyey in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa 3 sargaal oo ka tirsan kooxda al-shabaab isla markaasina uu midkood ahaa ajaanib ka soo jeeday dalka maali kaas oo uu magaciisa ku soo gaabiyey oo keliya abu ayman isla markaasina halkaasay ku dileen ismaaciil cabdimaalik maalin ayaa sidoo kale tilmaamay in labada kale ay yihiin soomaali isla markaasina ay dib ka soo sheegi doonaan magacyadooda rasmiga ahi waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in weerarkani ay ku laayeen dagaalyahano kale oo ka tirsan ururka al-shabaab walow uusan shaacin tiradooda rasmiga ahi muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa howlgallo iyo dhadhaqaaqyo ka dhan ahay ururka al-shabaab ka wada gobollada jubbooyinka ee koonfurta dalka soomaaliya isla markaasina lagu bartilmaameysanayo ururka al-shabaab oo waayadii u dambeysay xasuuq xooggan lagu haayey ciidamada maraykanka iyo kuwa danab oo sida gaarka u tababaran ciidamada maraykanka oo ayagana wata diyaaradda droniska ay cidina wadin ayaa duqeyn xooggan ay ku laysaa ururka al-shabaab halkaasina jab xooggan ay kasoo gaartaa dhinaca kale ra-iisul wasaare kheyr iyo saaxiibada caalamka oo warbixin ka dhagaystay madaxweyne dani ee maamulkaasi puntland ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlaya isku dubaridka gurmadka qardho ay ka qayb galeen safiirada dalalka saaxiibada la ah soomaaliya hay-adaha gargaarka qaramada midoobay iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey xaaladda taagan ee nuuca kaalmada deg dega ah ee hadda loo baahan yahay isla markaasina maqal iyo muuqaal kuwada sheekaystay mudane xasan cali kheyre oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xaaladaha oo kale ee wadajir loo wajahayo ayaa ugu baaqay hay-adda caalamiga ah iyo saaxiibada soomaaliya inay u gurmadaan dadka reer qardho si dib loogu soo celiyo noloshii caadiga aheyd ee dadkaasi ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka ugu mahadceliyay taageerada joogtada ah ayaa sidoo kale dadka soomaaliyeed gaar ahaan bulshada puntland ku ammaanay sida midnimada iyo dhaqsaha leh ay ugu gurmadeen dadka ku nool qardho xilligii ay daadadka kusoo rogmadeen isla markaasina khasaare xooggan ay soo gaartay shacabka si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare kheyr iyo madaxweyne dani ayaa beesha caalamka si wada jira uga codsaday inay gargaarka ay soo baryaan dhinaca kale silvia romano oo shaacisay inay qaadatay islaamka kana sheekaysay sida ay u qaadatay gabadhii ururka al-shabaab u xirneed ee shalay ka degtay magaalada roma ayaa la sheegay inay diinta islaamka qaadatay isla markaasina ka sheekaysay silvia romano oo shalay dib ugu laabatay dalkeeda talyaaniga kadib 18 bilood ay haysteen kooxda al-shabaab ayaa shaacisay inay diinta islaamka qaadatay silvia oo ah gabar ka shaqaynaysay samafalka oo nofembar 2018 laga soo afduubtay kenya ayaa talyaaniga ka degtay iyada oo xiran xijaab iyo dirac soomaaliya taas oo dhalisay su-aalo ku saabsan inay islaamtay waxayna xaqiijisay in sidaasi ay dhacday waxay sheegtay in go'aankeedii diin qaadashada uu yimid bartamihii la haysashadeeda isla markaasina uu ahaa mid ay si iskeed ahay u qaadatay oo aanan lagu qasbin waxaa la iweydiiyey inaan akhristo qur-aanka kadib waxaan ku qancay anigana doortay inaan qaato diinta islaamka oo mar ahayd mid la igu qasbay ayay tiri silvia romano oo ay soo xigatay warbaahinta talyaaniga bilihii la ii haystay waxaan sidoo kale bartay qaar ka mid ah luuqada carabiga ah oo ay i bareen kuwii ii haystay waxaana mar walba la isiin jiray kitaabka qur-aanka oo aan akhrin jiray ayay tiri silvia waxaa sidoo kale sheegtay inuusan jirin wax guur ah ama xiriir ah oo ay la samaysay kuwii haystay qaadashada diinta islaamka waxay ahayd mid ku timid si tartiib ahi ma jirin wax guur ah ama xiriir ah oo aan la lahaa kuwii ii haystay waxaana naga dhexeeyey
keliya is-xushmayn, ayay tiri Silvia Romano oo u haysteen ururka Al-Shabaab. Waxa ay intaasi ku dartay in sidoo kale loola dhaqmay si wanaagsan, isla markaasina aysan ku xirnayn qol, balse loo ogolaa inay la dhaqaaqdo iyada oo dusha sare lagala soconayo isla markaasina la ilaalinayay. Waxay ii xaqiijiyeen inaan la idili doonin, balse meelo badan oo kala duwan oo weliba xaafado la degan yahay ayaa la ii wareejin jiray, muddo kadibna ayay tiri. Silvia Romana ayaa waxaa la sii daayay habeenkii Jimcaha, waxaana sii daysmadeeda ka shaqeeyay sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaaliya iyo Turkiga. Si kastaba ahaatee, gabadhaani ayaa iminka dalkeedii ku laabatay, isla markaasina familkeedii la midowday iyadoo diinta Islaamka kasoo qaadatay dhanka iyo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, laami ku yaala Muqdisho oo isku bedelay webi oo kale isla markaasina aad u burburay magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa ka da'ay roob xooggan oo saacado socday, waxaana roobkani biyo badan dhigay wadooyinka badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, isugu jira laamiyo iyo jidcadayaal isla markaasina la arkaya ayagoo aad u buuxsamay. Roobka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sababay in burbur wadooyinka badan oo magaalada ku yaala isugu jira kuwii hore oo burbursan iyo suwad sidoo kale qaar ka mid ah wadooyinka dib loo dhisay isla markaasina gebi ahaab oo burburiyey. Laamiga Warshadda ayaa ka mid ah goobaha uu saameynta badan ku yeeshay roobkii xalay ka da'ay caasimada Muqdisho, waxaana go'ay oo biyo badan xireen qaybo ka mid ah laamiga Maka Almukarama. Sida sawirada aad ku arki kartaan, laamiga Warshadda gaar ahaan isgoyska ifka xalane ayaa waxaa jaray biyo badan, waxaana laamigaasi u ekaaday webi oo kale maadaama biyo aad u fara badan ay halkaasi fadhiisteen. Laamigaasi ayaa noqday biyo fadhiisi ay dhib badan ku qabaan dadka iyo gaadiidka, waxaana mar kasta oo roob ka da'o laamigaasi noqdaa mid bilooyin badan u xirnaada biyaha roobka ee halkaasi fadhiya. Maamulka gobolka Banaadir ee hadda arrimiya ayaa noqday maamulka ugu liita marka loo eego wax ka qabashada dhibaatooyinka roobka sababay, sida wadooyinka burburay, goobaha biyaha fadhiistaan, iyo laamiyada ay carrada ka dul martay isla markaasina u baahayn in la dayactiro. Si kastaba ha ahaatee, maamuladii kan ka horreeyey ayaa inta badan waxay xakameyn jireen laamiyaasha biyaha fadhiista iyo dhiiqooyinka inta badan xakameyn jireen. Maamulka iminka hadda jira ayaa lacagaha canshuuraha laga qaado si siyaabo kala duwan oo musuqmaasuqa loogu kala bixiyaa siyaasadda dalka ka jirta, isla markaasina adeegii bulshada laga weeciyey. Dhinaca kale, xaalad caafimaad gabar sun ku cabtay degmada Gureceel oo laga dayranaya isla markaasina ayna wararka qaar ay sheegayaan gabadhaasi in haysto u cabtay. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in gabar ka mid ahi dadka deegaanka ay sun ku cabtay gudaha magaalada Gureceel ee ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in gabadhaasi oo magaceeda lagu sheegay Ifraax la dhigay isbitaalka magaalada, isla markaasina haatan lala tacaalayo xaaladeeda caafimaad maadaama sunay cabtay. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inay suntu cabtay gabadhaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dhacdadaasi ay salka ku hayso arrimo la xiriira qoys, gaar ahaan muran u dhexeeyey Ifraax iyo saygeeda oo ka diiday inuu furo kadib markii ay ka dalbatay furin. Xaaladda caafimaad ee gabadhaasi oo haatan dhaqaatiirtu ay la tacaalaysa ayaa laga dayrinayaa iyadoona ku jirta xaalad aad u adag, sida ay inoo sheegeen ilo deegaankaasi ka tirsan. Dhowaan ayay ahayd markii dhacdatan oo lamid ahi laga soo wariyey magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo loo diiday gabar uu jeclaa uu sun ku cabay gudaha degmadaasi, inkastoo uu la aqalgalay markii u dambeysay xaaladiina la dejiyey. Gabadhaani ayaa iminka la leeyahay xaalad aad u adag ayay ku jirtaa, maadaama sun ay u cabtay ninkii ay isguursadeen isla markaasina furinka uu ka diiday, sida wararka qaar ay sheegayaan. Allaha caafiyo ayaanu leenahay gabadhan sunta ku cabtay magaalada Gureceel.